dagaalanka jeermisyada kala duwan ee keena xanuunada asiiba dadyagu kala duwan ee ku nool dunidan guudkeeda ayaa loo adeegsadaa siyaabo kala duwan oo markaasi isugu jira kahortag, daaweyn, talaal iyo daaweynta joogtada ah ee la siiyo dadka la nool xanuunada aan rajada laga qabin in laga bogsado ee ay ka mid yihiin macaanka, dhiigkarka, HIV AIDS-ka iyo xanuunada kale ee la halmaala. Dhammaantoodba arrimahani waa kuwo si dhaba uga jira waddamada dadyowga dunida guud ahaantoodba. Waddamada horumaray waxay abuureen warshado kala duwan oo waaweyn oo soo saara daawooyinka noocyadooda kala duwan ee ku habboon la dagaalanka, daaweynta iyo ka hortagga xanuunadaasi, kuwaasi oo dhammaantoodba soo saara daawooyin ku habboon adeegsiga nooca jeermis ee loo baahan yahay in lagula dagaalamo. Waxaana ay si fudud u gaadhsiiyeen guud ahaanba waddamada horumaray dadka ku nool dalkooda iyo qaaradda Yurub iyo Ameerika oo ah waddamada ugu badan ee horumarka ballaaran ka sameeyey dhinaca horumarka samaynta adeegyada aasaaska u ah nolosha aadmiga. waxaase jira waddamo kale oo tiro badan oo guud ahaantoodba u badan waddamada dunida saddexaad ku abtirsada ee Afrika ee Somaliland ay ka mid tahay. Waddamadani waa kuwa muddo dheer ay ka soo jireen dagaalo kala duwan oo sababay barakac iyo fakhri badan oo saameeyey bulshada ku nool waddamadaasi. Waxaana ka jira baahiyo fara badan oo dhinaca caafimaadka iyo daaweyntooda ah. Badi waxa ay helaan gacan dhaqaale oo lagaga caawiyo baahiyaha joogtada ah ee ay ka mid yihiin la dagaalanka xanuunada qaarkood ee badi laga cidhib tiray qaaradaha kala duwan ee dunida sida Yurub, Ameerika iyo Aasiya. Qaaradda Afrika waxaa lagala dagaalamaa xanuuno ay ka mid yihiin HIV AIDS, TB iyo malaariya oo ugu badan waddamada saxaraha ka hooseeya ee Somaliland ay ka mid tahay. Inkastoo ay jiraan in maalinba maalinta ka dambeysa la qaado tallaabooyin amaba heelitaanka baahiyo caafimaad oo dalka hore aan uga jirin, haddana waxaa barbar socota dhibaatooyinka iyo saameynta ay adeegyadaasi keenaan. Daawooyinku waa waxyaabaha laga keeno dalka dibaddiisa ee markaasi gacanta ugu jira qaar ka mid a shirkadaha ganacsi ee madaxa bannaan. Waxaanay leeyihiin shirkad amaba dalad lagu magacaabo Diwa oo la aasaasay dabeecadii sanadkii 2009. Diwa waxa ay leedahay xeer hoosaad aan badi awood badan u lahayn inuu xakameeyo amaba uu shuruud adag hordhigo cid kasta oo u baahan inuu ka mid noqdo shirkadaha keena daawooyinka dalka dibaddiisa laga soo iibsado. Ugu horreyn waa mahadsantihiin TV-ga qaranka. Mar labaadka waxa weeyaan ururka Diwa oo la aasaasay dabayaaqadii 2009 ama 2009-ka xafiiskiisana runtii uu si wanaagsan u furmay horaantii 2010-kii. Waxaa ku midoobay dhammaan shirkadaha soo dejiya daawooyinka suuqa Somaliland daawooyinka keena. Way runtii waxaa la odhan karaa tiradaasi inta active-ka ayaa shaqaysaa waa ilaa 20 shirkadood weeye. Way jiraan shirkado ka diiwaan gashan oo aan weli ama meel furan ama meel furan jirtoo ka xidhmay, way jiraan, laakiin inta active-ka ahi waxa weeyaan 20 shirkadood weeyaan isku celcelis. Waxayse ogolaansho
ay ka haystaan wasaaradda caafimaadka waxana taasi ay keentay inay si fudud dalka u keenaan daawooyin tiro badan oo laga keeno meelo fara badan oo ka mid ah wadamada dunida ee sida nidaamku yahay waxa weeyaan anagu marka qofku uu meel furanayo shuruudaha noo yaala waxa ka mid ah inuu horta furto meel meherada hoos lagu soo helay address u yeesho shuruudo ayaa dee jira iyo xeer ay ururku leeyahay iskaashada dawooyinka ay leeyihiin uu akhriyaa qofka waa loo dhiibaa uu akhriyaa uu daraaseeyaa markuu ku qanco inuu xubin ka noqdo ayaa anagu warqada xubinnimada siinaa waxaana noo gudbinaa markaa wasaaradda caafimaadka wasaaradda ayuu la tagaa marka dhammaan anaga xubnaha iyagu iminka actifka ah ee shaqeeya way ka diiwaan gashan yihiin wasaaradda caafimaadka walwalka iyo walaaca bulshada iyo dhakhaatiirtu ay ka muujiyaan keenista daawooyinka tayadoodu ay liidato ayaa mid maalinba maalinta ka dambaysa laga sii dayrinayo kuwaasi oo guud ahaan todba si fudud ugu fiday dalka daafihiisa kala duwan kuwaasi oo sababa in weli dadku ay dareemaan baahida dhinaca caafimaadka walow ay hore u jireen in cabashadu ay ahayd dhinaca qalabka iyo dhakhaatiirta haddana waxaa dalka haatan ku sugan dhakhaatiir tiro badan kuwaasi oo qalabka ay adeegsanayaan iyo aqoontooduba ay tahay mid ku habboon inay kaga shaqeeyaan dalka gudihiisa dhakhaatiirtani waxay farta ku fiiqeen ay dalka keento daawooyin gebi ahaanba dunida laga mamnuucay in la isticmaalo kadib markii la ogaaday saameynta caafimaad ee ay ku keeni karto cid kasta oo la siiyo midna waa dawadii aada siinaysay dawadii aada siinaysay waa problem weyn baa waddanka ka jira adduunka oo dhan dad ka ganacsada xagga dawooyinka waa dad khibrad jaamacad uga soo baxay wax farmasi la yidhaaho pharmacology dawada ka baxday in wax lagu daweeyo waayo bil kasta sanad kasta intaasoo dawo ayaa laga saarayaa suuqa oo dad wax ka soo gaadheen dawadan chloramphenicol la yidhaaho 40 sano 50 sano laga mamnuucay jerman haddana iminka haddaynu labadeenu farmasiyada tagno ama halkan hadda ma hargeysee markaa tiraa caloosha xanuun safar ma kalo waxaa lagu siinaya chloramphenicol oo anaa lay siiyey inan saaxiiban halka ka burcada layga siiyey markaas inan yar oo dhalinyaro oo meeshii fadhiyo qadada lagaga tegey ayaan waxaa hadhay warheedhe waxaanaad ninkan siisay ma fahmaysaa markaas yuri dawaa dawadii caloosha oo wakaas oo wakaas markaas hadhay ayaro haddaba hadda adeerkaaba kuu dhiibay meesha sooma oo hadda isagu qaado doontay dee dadka baad ku dili kartaa dawada waa la mamnuucay bal hadhowta adeerka kala sheekayso yaa wixii ahaysaa natuur qashinka qashinka gee marka way keeni kartaa mid waxa weeyaan horta haddii dee dawada tayadeedii laga rabay inay ku disho cudurka wajahadhow toola ay keento in jeermiskaasi adkaysu yeesho side effectsna way leedo dawo kasta waxay leedahay 80% laga yaaba inay qofka daweyso 20% inay waxyeesho qaar 10% way laga yaaba inay waxyeelaan 90% wax yeelo marka caafimaad ahaanna inay raad ku yeelato qofkii iyo jeermiskii oo dilidiisii ama tayadii looga baahnaanay meesha ku jireen intaasina meesha way ku jirteen dawooyinka matalan dunida laga mamnuucay dunida inaga horta xidhiirkan la leenahay iska kooban yahayba sidaynu ku eega annaaba iska yar runta markaan ku sheego dawada wax laga yaaba 20 sano ka hor dawladaha mamnuucdu wax laga sameeyey maaha dawo waddan laga mamnuucay waa waddan kalena ka soconaysa oo laga isticmaalo wax taasi waa boolisiga dawladaasi qaadato bay ku xidhan tahay dawada ama cilad baa lagu arki karaa ama shirkada lafteeda oo odhan kartaba annagu dawadaa mardambe soo saara mayno waanu ka baxnay waana joojinay shirkadii marka hore soo saartay iyadoo sababa badan eegaysa marka dawada mamnuuceedu micnaheedu ma aha waa lagu dhimanayaa mar walba ma aha micnaheedu dawo waddan laga mamnuucay waa waddan kalena ka soconaysa laakiin aday kuu taalla dee waxaad iska mamnuucayso iyo waxaa soo daynayso waddan waliba boolisi buu leeyahay siyaasadda buu leeyahay innaga waddankeenu dee siyaasaddiisa innaga inaynu samaysano inaga rabaa oo aynu nagu waxaynu iska mamnuucayno iyo waxaynu ogolaanayno dee innagu aynu samaysano waa arrin commona mana aha wax somaliland oo keliya ku gaaray laakiin wadamadu markay under developan yihiin ay horumarka kusoo jiraan ama wadamada burburka kasoo kabtay oo kale wax badan baa saameynta waxay ku leedahay horta in la sameeyo siyaasadii iyo awooddii marka national drug policy in la sameeyo quality marka la doonayo drugska way jiraan xitaa kuwa hay-adahu keenayaan qualitygoodu ha wanaagsanaadeen laakiin mar walba hadday tahay xagga wasaaradda caafimaadka dhexdeeda in procurement unity uu jiro
ka qayb qaata waxa bilowgeeda ila barnaamijkeeda een way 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 aad bay u haboon tahay midna waxa weyn waa ta private sector ka ta private sector kana waxa weyn dawooyin kala duwan baa wada ku sugan qaar Yurub laga keenay qaar Aasiya laga keenay qaar Mareykan wax waliba way jiraan marka quality-ga quality ahaan way kala tahay wanaagsan laakiin waxa soo dhaw waxa uu abaa een in wada kala helo policy oo national drug policy inuu jiro kaasina uu hago boriski ama siyaasadaasi talaabooyinkii ay qeexaysay iyo marinadii ay qeexaysay in la helo awoodeedina in la helo oo la helo national laboratory ha quality control ka oo la mariyo dawooyinka sampling ba la qaadaya sampling-ka la eegayo dadna wax la eegaya effectivity yihiin ama wax qabadkoodu intuu yahay marka waxa weeyaan problem kan waxa qura ee lagu xalin kara waxa weeyaan waa siyaasadaas loo xojiyo iyo mekaaniyadkii ay u baahnaa siyaasadaasi haddii tahay lab iyo haddii kale oo yidna xoojinteedii iyo dhismaheedii intaba laga hawlgalo iminka marka de kala guurkii iyo dhibaatooyinkii wadanka haysatay iyo ad ka soo baxdo waqti baa jira ay habooneyd in dawooyinka la helo wadanka laakiin se oo marka de ganacsato soo rogto dawooyinkii waa loo baahnaa laakiin se maanta oo ay heerkii caafimaadku u maalinba maalinta ka dambeeya ama sanadka sanadka sii kordhiyo waa in la gala kontroolka iyo quality kontroolka dawooyinka wadanka soo gelaya sida ay yihiin taasna waxaynu u baahanahay center sheegaya wax alaaliya wixii halkii kabsale maalinkan maanta wadanka lagu isticmaalayaba waxa ku jira in halkiisa wuxuu yahay waxa wuxuu yahay quality-giisa waa inaynu taas oo kale ilaan waxaynu leenahay dowlad wasiir caafimaad oo u furan in uu kontrolo caafimaadkii wadanka waxa ka socda marka qayb kamida weeye oo u baahan in la furo quality control controlaysa dawooyinka wadankeena soo gelaya iyo sida ay yihiin quality control shirkadaha iskaashatooyinka dawooyinka keena ee diwa waxay ku adkaysteen oo ay ku celceliyeen in mas-uuliyadda kontrolka iyo ilaalinta tayada dawooyinka ay mas-uuliyaddeeda koowaad leedahay xukuumadda Soomaaliland waxaana carabka ku dhufteen in keliya iyagu ay ku hawlan yihiin cid kasta oo ka mid ah shirkadda amaba dawooyinkeenta ay wacyigelin siiyaan sidoo kalena ay gubaan wixii dawooyin ah ee waqtigoodu dhaco cidda dawada soo dejinaysa dabcan waa ganacsato laakiin dawada waa wax technical way farsamo way arinteedu lama oran karo dawadaas way xun tahay iyo way wanaagsan tahay ilaa aad shaybaad geliso oo aad baadho cid kastoo iska dhaliisha wax iyadoo aan shaybaad gelin waxay ku noqonaysaa waa su-aal saa ku noqonaysaa qofkii maxaad ku caddaysa waa meesha taalla haddaan kuu soo qaado tusaale ahaan waqtigii wasaaradda caafimaadka uu joogay doctor xuseen waxaa jirtay mar wholesalerada ay soo aanu ka soo ururinay dawooyin sambala oo loo dirayay WHO ay qaadaysay oo Nairobi loo diray Shebar quality control Nairobi ku yaalla jawaabtii way nagu soo noqotay shahaadooyinkii lasoo siiyey waanu haynaa haddaa u baahatan waa koobi aanu siin doonaa dhammaan dawooyinkii lasoo baaday ilaa 17 item ka kooban waxay noqdeen bas ama quality control qualified bay noqdeen marka taasaa ku cadaynaysa runtii dee dawooyinka wadanka yimaadaan dawooyin dee wada xun ahayn dabcan ma oranayo kulligood waa wanaagsan yihiin oo tayada halkii loo baahnaa bay wada taagan yihiin laakiin taasi waxay u taalaa dee ciddii ku shaqada lahayd inay baadho waxa weeyaan mas-uuliyadda horta waa la kala leeyahay markay noqoto cidda in ganacsataad tallaabo laga qaado dawladdu ma ka qaadi kartay horta qof ganacsaday qof kaloo ganacsada tallaabo kama qaadin qodob kale waxa weeyaan annagu waxaanu xubnaha ururkayga ku wacyigelinaa sharar baanu qabsanaa waxaanu ku wacyigelinaa marka uu safrayo qofka ganacsada ee dawada doonayo inuu dawo shirkad horta la yaqaano ka soo iibsado oo adreskeeda iyo meeshay ku taalo iyo ay sugan yihiin isla markaa dawada loo soo sameynayo dawo ay ku caddahay wixii looga baahnaa inay dawada lagu qoro ay u dhan yihiin oo haddii loo badabe ka maalin adreskeedii shirkaddii haddii lala xidho ay ku caddahay waxaanu kale oo ku wacyigelinaa waxa weeye dawooyinka dawooyin inaga warshadaha wadankeena kuma yaalaan wadamada wax laga soo iibsanayo kamberiga wax ka soo iibsanaysaa
كبيري كدي وان عشان صار دعاف ما أتك يكوالتي كنترول كدل خاص وين أي تحي هو كبيري اللي يقانو ده مقارنة ساي شهادو يمكن يسي يبي يسي هايستا إن أنت عمرك لا صور عفوت تقول والبو حلا سعوتا واحد يا سيرتيفيكيت أوف أناليسيس أو إن يكوالتي كنترول كوي مك أي ويديا عز والله مركي يحسود تشيان على سيرتيفيكيت أوف أورتشين باجرتا ويدنا إن روت جناسي لا يو أي بحيان يو صار دعاف ما أتك إن مركا أنا جوا وعي جيلين يتلمان ينا نصينو تذكي مقارنة ساي سيدا لو حلو سوي بسنة كرا وحن كلوك وعي جيلين عاد ودنا كي بحكي سوي بسنة يان تد كودو ده وده الله سنية الله قلت له جرايع عنان إن سوي بسدان وده وين سكارة لنا قلت سنية أنا نقول مركا ده هنتي أنا جوا أنت حسن دور هي جوا لكن مركا نقطه أنت الله بلا جغادو مثلا قرض سميسي وده قانون لا ديك سو ده مركا دور تاد دور داره دي mana jirto rajacad oo ay ka muujiyeen inay dib u eegis ku sameeyaan shirkadaha daawooyinka keena iyadoo maamulka iskaashatadu ay cadeeyeen in daawadu ay la mid tahay ganacsiga kale ee caadiga ah een deerntii horta daawadu waa ganacsi een qofka deeg ganacsada ahina een dabcan markuu safrayo dadkiisa ayu ka warhaya iyo suuqiisa iyo sidoo kale ibsan karaan een mar walba qofka ganacsiga daawada uu fikiro wuxuu ka fikiraa هذا عمرك أدوه ألعاب تير كأنتو، ثم لقاي بسنة يا دكتور ما يبسن كريان سو بترو دت كذا، إن شيب كودو، دو حن مكابح حيام بكر فكرية، إنه دو ده ديت بيلا دو ده عيسى ولا بسباير بيلا هاي، مركا إن فنتي لقاي أبا مرة بدن ده إذا شبنان تادت كنا يدون دون يعني إنه ينوع جيسو حيا بدن أو استاندر كي كواليتي بودا آنو في عناين حتى ما هتدو ده كلي وعند هذا كم ده مركا كم ده كباها كم ده وحول بو حدا كيسا يمكن كبو حدا كيسا سوي عروت سوي من سؤال صدق براز هينين qof ka ganacsada ah ee wax qiimuhu ka fikiraya iyo dadkaaga maxay bisan karaan ba laga yaabo marka ee dabcan ganacsi dhinaca way ka tahay dawadu ee laakiin anagu ee ururka runtii waxaan u sameysanay wax weey koow inaannu ku daryeelo ee shaqadeeda ku wanaajino oo aan xubnaha ku wacyi gelinno inay wax wanaagsan dadkooda u keenaan ee isla markaana aan idin eegin oo faa'iide ay eegan waxa ugu wanaagsan ee ay naftooda iyo caruurtooda u keenin lahaayeen inay dadka kalena iyo dadkooda mujtamaacooda u keenaan taas waa ay galin joogtaa weeyaan runtii aanu xubnahay waanu ka shiraa xataa cidii aanu aragnay inay arrimihii noo yaalay ay jibinayaan talaabaan ka qaadnay anaga lafteedu waxyaabaha noo qoran waxa ka mid ah qofka haddaan degnayn siino oo laba jir aan degnayn siino si kastaba ha ahaatee dhakhaatiirta Soomaaliland ayaa sida fiinta uga qeyliyay tallaabo kale oo ku lamaan arrinta daawooyinka ee dhibaatada iyo caqabada adag ku ah caafimaadkii bulshada kaasi oo ah in badi ay gacanta u gashay aqoontii dhakhtarnimo dad aan aqoonba u lahayn islamarkaasina dadka ay siiyaan daawooyin dhibaato caafimaad ku keena waxyeeladooduna ay si joogta ah dalka ugu sii fidayso يا عذركو دمر دور يا عذركالي غيرتا هو ديغا لا به يا ماتنا إيمانك يا عذركو دمر يا عذركالي غيرتا هو ديغا دابي يا ماتلا إيمانك صدق عليه